sharab sharab dadweyne waxa moogaanina magaalada burco ayaa waxa la idin ka furay hidihi iyo dhaqankii jaamacadda alfa ha moogaanina hablaha quruxda badan ee jecel dhaqankeena soomaalida inaad barataan halkaas oo waxyaabo badan la idin ku soo bandhigi doono fadlan soo gaar qayb shiqa dadaha qarba hidagara ba qanciil qiimayn tadankeena qawl kabaax